madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xasan cali qeyre ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu xusayo 17 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka hadlay xafladdaasina waxa uu ka hadlay arrimaha xuquuqda ciidanka iyo dagaalka kooxaha argagixisada lagu xoreynayo dalka wariyaga maxamed xasan cali ayaa faahfaahin warka ku saabsan oo diyaariyay munaasabadan oo lagu dabaaldegay xuska 17 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12 Abriil laguna qabtay xarunta wasaaradda gaashaadhiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka mudane xasan cali qeyre wasiirro xildhibaano taliyaasha ciidamada qalabka sida diblomaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo xafladda lagu casuumay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa waxay goobta ay ku soo bandhigeen gaadka ciyaar iyagoo watay gaadiidka nooca dagaalka waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ay weheliyaan ra'iisul wasaaraha wasiirka gaashaadhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo dhamaantood ku labisanaa tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed suugaan iyo riwaayado ka turjumaya xuska maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goobta ay ku soo bandhigeen fanaaniinta kooxda horseed ee ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareegaas Axmed Jimcaale Geedi oo qoreen ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeyay taariikhdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ujeedooyinkii laga lahaa aasaaskooda ujeedada abuurista xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd inuu hanto oo uu dhowro oo uu difaaco qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed sidaas darteed maanta waxaan goobtan u joognaa oon u wada fadhinaa inaan xusno 17 sano inay ka soo wareegtay kaalinta ama taariikhda uu soo maray qof kasta waa ogsoon yahay wuxuu ka soo qayb qaatay difaaca dalka iyadoo dagaalo badan uu ka qayb galay oo ku difaacayay dalka wuxuu ka qayb qaatay dhismaha dalka waa la ogaa mashaariicdii dib u dejinta dalka markay abaaruhu ku habsadeen iyo tababarka ummadda Soomaaliyeed oo laga soo qori jiray meel kasta tuulo ilaa magaalo kuwaasoo markay u dambeeya xirfad loo samayn jiray batuula sheekh axmed gabelle guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka ay ku soo shaqeeyeen duruufooyin kala duwan waxaa maanta sharaf noo ah haddii aan nahay haweenka soomaaliyeed inaan ka soo qayb galnay xaflad qiimo badan oo yiridiilo waddaninimo iyo dal jacayl ay ku dheehan tahay oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay maanta soo bandhigeen hadday noqon lahayd gaadka cayaar gaarbi qurux badan oo na xasuusiya waayo waayo ciidamada hubkoodu u dhan yahay ilaa ambalaastoodii waxaa naga maqan ciidankii ku duuli lahaa diyaaradaha miiga ayadana way dhalan doontaa insha allahu tacaala wasiirka gaashaadhigga ee xukuumadda soomaaliya mudane cabdirashiid cabdullaahi maxamed ayaa hambalyo kadib sheegay in ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed looga baahan yahay in ummadda soomaaliyeed ay ka dulqaadaan dhibaatada ay ku hayaan maleeshiyaadka al-shabaab ciidanka qalabka sida waxaan kaloo xusuusinaynaa in mar kastaba siday ahaan jirtayna ay u soo taagnaadaan la dagaalanka cadowga dalkan oo maanta ugu daran ay ugu daran tahay cadowga gudaha ku jira oo dhibaatada ba'an ku haya ummadda taas haddaan iska kaashanna aysan suurtagal inoo noqonaynin in dalkan uu horumaro baraara uu gaaro waxbarashadu ay baahdo caafimaadka la gaarsiiya dagaanka ama deegaanada kala fog ee dalkan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay in dowladda ay si joogta u bixi doonto xaquuqda ay leeyihiin ciidanka isagoona hambalyo ku aadan munaasabadda maanta u diray ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed markaad ciidanka aad hesho taliye ama commander markaad hesho markaad leadershipka aad hesho ciidankiisa waxaa lagaa rabaa waxa xiga daryeelka ciidanka daryeelka ciidanka ciidanku waxaa kuusan daryeel lahayn haddii uusan mushahar qaadan haddii uusan raashin lahayn
هادي وصل عثمان كيسي أن ملا ساري هادو نتنا عروت كيسي غير كيسي أن لجوا قبيل من كاسي عيدا كا ما جوا داس عيدا كا ما حكومة كرتى ديسبلينة ما يلان كوا ساس دتت وحن لجوا قان سدي واجي أن يلوا كله إن عيدا كا أن أودا ما يسترنا وحب بهنيه أي كوكا تاي مشاهدو أو جوكا سدي أكتي أنا وهذا الله بلو بنجوا لا ودي بلو بنواسين إن شاء الله وحن رجعنا إتصاص عطرة إنا والله مشاهدين طول وحن إنت أصدق العقل يبقون جري وتحصل سنة برا ووسوع لني madaxweynaha ayaa marka la ugu baaqay dhalinyarada ay marhababiyeen maleeshiyaadka ala shabaab inay isku soo diibaan dawladda wuxuuna u ballan qaaday inay heli doonaan daryeel iyo mustaqbal wanaagsan haddana mar labaad waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhalinyarada shabaab oo la khalday oo la marin hababiyay inay ka soo noqdaan oo noo soo noqdaan anagu waa la hoob baannahay waa ilmaheenna waxaan ballan qaadanay haddii loo yimaado sidii hadda ka hor aan yeelnay waxaan ballan qaadanay inaan meel dejino waxaan ballan qaadanay inaan mushaharsiino waxaan ballan qaadanay in aan waxbarasho iyo farsamo aan siino si ay ugu noolaadaan dadka leadership ka waa shabaab waxaan leenahay waxaad burinaysaan ma aha dowlad Soomaaliyeed dowlad Soomaali ma burin kartaa dowladu waxay haystaan taageero caalami iyo haystaan madaxweyne farmaajo ayaa xusay inuusan cilaamin dagaal balse ujeedku ahaa u diyaar garowga sidii dalka looga xoreyn lahaa maleeshiyaadka la shabaab shacabkuna ay ku gacansiiyaan ciidamada dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddo dhow maleeshiyaadka la shabaab laga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka waxa kale oo muhiim ah abaabul sidaad ogtihiin ciidanku keligiis maaha wax dhimanaya waxaa la rabaa dowladda ay kow ka tahay iyo shacabka soomaaliyeed in ciidanku uu garab taagan yahay oo aan u hayseenno oo aan ugu gabyeenno oo aan caanaha iyo biyaha iyo raashinka aan ka daba wadno ciidan aan lahayn shacab ciidankaasi ma guuleysan karo ciidanku wuxuu ku guuleysan karaa markuu og yahay inuu haysto taageerada shacabkiisa iyo dowladdiisa annagu haddaan qaybteen la imaano marka oo dhankii dowladnimada ah oo dhammaystirays waxa la wuxuu ciidanku u baahan yahay shacab kale ee garab istaagaan waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah shabaab inaan dalka ka cirbirno haduu ilaahay ilaahay maanta oo kale sanadkii 1960-kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaana ka soo wareegatay aasaaskooda 57 sano ciidanka xoogga dalka ayaa waxay door weyn ka qaateen xoreynta iyo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka al-shabaab maxamed xasan cali telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho